isdhagrid iyo isu bariirid ayuu abuuray ansixinta dastuurka ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Lafta gareen iyo qorqoor ayaa qarka u saaran inay ka degaan tareenka xasan sheekh oo wada qardajeexa dhexda ka galay. Labadan madaxweyne maamul goboleed ayaa isaga aamusay inay ka hambaliyeeyaan wax ka bedelka dastuurka ee uu maalmo ka hor qalinka ku duugay madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Aamusnaanta ayaana lagu fasiray qanacsanaan la'aan maadaama dastuurkan ay ku jiraan qodobo dabraya madaxda maamul goboleedyada awoodoodana wiiqaya. Halka Cali Guudlaawe uu goor horeba la mashxaradeeyay kooxda isku raranka ee xasan sheekh maxamuud. Lafta gareen waxa uu ka fikirayaa in uu dagaal toos ah la galo filla Soomaaliya isla markaana uu qabto doorasho dadban bilowga bisha Abriil. Ila ku dhow ayaana sheegaya in ay sii kala fogaanayaan darafyadan. Lafta gareen waxa uu walaac ka qabaa in kursigiisa ay ka xogto filla Soomaaliya tii oo jirto in Baydhabo ay ka socdaan qorshayaal dagaal oo ay mucaaradka Cabdicasiis Lafta gareen halkaasi ka wadaan. Horaantii toddobaadkan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay Lafta gareen isagoo u sheegay in filla Soomaaliya bari ka tahay waxa ka soconaya Baydhabo iyo Buur Hakabo. Hase ahaatee Lafta gareen oo fahamsan damaca filla Soomaaliya ayaanan Muqdisho ku hakan kadib safar toos ah oo ugu baxay Turkiga iyo Sacuudi Arabiya. Dhanka kale xogo ay heshay Somali Bantu TV ayaa sheegaya in bartamihii usbuucan ay magaalada barakeysan ee Maka ku kulmeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Qorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa u sheegay Lafta gareen in ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud si loo dardargeliyo barnaamijka doorashooyinka qof ee cod isla markaana uu u bogaadiyo dastuurka cusub. Lafta gareen ayaa sheegay in uusan diyaar u ahayn la hadalka xasan sheekh isla markaana uusan soo saaraynin warqadaha aqbalaada ama hambaliyeenta dastuurka cusub haddii aanan la fulinin laba qodob oo uu ku xiray mowqifkiisa. Qodobka koowaad ayuu ku dalbaday in xilka laga xanyuubiyo wasiirada arrimaha dibadda, diinta iyo waqaafta, xanaanada xoolaha iyo dekedaha oo dhammaantood ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaadna Lafta gareen ayaa xasan sheekh maxamuud ku eedeeyay in uu dhaqaale iyo hub gaarsiiyay ciidamo la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed isaga oo ku andacoonaya in uu raggaasi ka saaro isla markaana joojiyo carqaladeynta uu maamulkiisa ku wado. Lafta gareen ayaa wacad ku maray in uu qaban doono doorasho dadban haddii uu xasan sheekh maxamuud fulin waayo labadaas shuruud isla markaana uu ka qaybgeli doono shirka mucaaradka ee la filayo in uu 10 Abriil ee isla sanadkan ka qabsoomo magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale xusad mudan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amar ku bixiyay in la joojiyo bixinta kaararka cod bixinta ee ay hormuudka ka tahay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Itoobiyaanku waxa ay doonayaan in Lafta gareen aado doorasho dadban isla markaana wixii saarad ciidan ah ay iyaga ka kaalmeynayaan, balse waa siyaasade waxa uu ka cabsi qabaa in dagaalka lugaha loo geliyo mar dambana looga baxo maadaama Abiy Ahmed iyo si la mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay isu soo dhawaanshiyo markaasi sameynayaan isla markaana ay kulamo gaar ah ku qaateen dalka Djibouti oo uu madaxweynuhu ku sugan yahay. Waxaa la leeyahay Lafta gareen waxa uu u dhakisan yahay 15 May kolkaasi oo uu doonayo in uu waji cusub la soo baxo maadaama xilligaas xasan sheekh maxamuud uu galayo xaalad isjiid iyo muran sharci ahaantiisa ku aadan. Hase ahaatee su'aasha ayaa ah ma la isla gaari doonaa 15 May mise xilli hore ayaa la isku soo bareeri doonaa. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay bog cusub oo aan la saadaalin karin halka uu ku soo dhamaan doono. Waxaase la sii saadaalinayaa in mar gacanta la iskula tegi doono kadib muddo kordhinta halka sana ah ee uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud qalinka ku duugtay. Mucaaradku iyagu waa bodogooni u tuman waase culays kale oo uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku sii kordhaya saacad walba oo jaranta. Si cad ayayna u diideen shaararka isla eg ee uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud toshay. Waxa ayna si cad ugu hanjabeen haddii 15 May la dhaafo iyada oo uu geedigu xasan weli dhinac u raran yahay in dhiig badan daadan doono. xasan sheekh culays kale ayaa haysta waana kala maaraynta saaxiibadiisa ku dhiisha ah kuwaas oo markan sariiqyo iyo dabinno u dhigay beenta iyo ballamaha xasan sheekh. Ragga loo ballan qaaday bedelida madaxda maamul goboleedyada saddexda ah iyo kuwa hadda jooga ee iyaguna ballan qaadka haysta ayaa fagaaraha isku arki doona. Waxaase ay falanqeeyaashu ku doodayaan in xasan sheekh hadda ay u fududahay in uu soo xiro cutubka doorashooyinka ee maamul goboleedyada. haddii mar la gaaro 15 May waxa ay leeyihiin madaxweynaha isaga ayaaba tiisa qalqiil ku jirta arrimo kale tabar iyo taag uma hayo markaasina waxaa suurtagal ah in uu halkaasi ku waayo saaxiibo badan oo hadda baariyaal u ah isla markaana u digi rogta dhinacyada mucaaradka. haddaba waan arki doonaa halka ay ku soo idlaato xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya.